horta in shidaalka la soo saaray sideedaba caana la soo leysay ma ino taas horta aan isla fahanno shucuurtu waa kicin karnaa yani dakhliga naga soo galaayo inta bilyan ay noqonaysay intaas oo dhir riyadaas waa gali karnaa soomaalina markii lacag la sheego waa wada saqraamaan intooda badan ha xisaabtan u galaa qofki waxa soo galaayo iyo howlo kale u kala dabaraayo runta marka la sheego waxaan ku eray 10 sano ka soo wareegay tabari diilkan la saxiixay maxaa la qoday maxaan dakhli naga soo galay yaana ka faa'iiday jawaabtu waa nothing zero waxba ma dhicin 20 sano kadibna wax kala ma dhici doono ilaahay tiisa waa gooni aniga tan ilaahay kama hadlaayo ani waxaan ka hadlayaa cabir waxaan ka sameynaa waxa noo muuqdo tahliil ka sameynaa daahirka walaalahaana tala siinaa muqta tii ilaahay gooni waa markaas ilaahay goorta doono u bedeli doona wardadan wali waxba ku heshiinin wasiirnimadii heshiisku ma iska daa yani waxaad sheegaysaa adiga in oil la soo saaray iyo mataqaana la wada dhargo maasha Allah tabaarakallah ay cid kasta noqoto moqto taas waa riyo aniga shakhsi ahaan waxaan is leeyahay ilaahay ha ka yeelo laakiin ma arko saansaanti ma arko taas horta waa mid midda kale daliil doon hadii aad qof oo rabo in oo maxaa ka iimaan karo masalan hadii oil kan la soo saaro waxaad fiirisaa sanad waxaan u maleynaa sanadkii koowaad oo xukuumadii farmaajo waxa ku jiray wasiir Cabdiraxmaan Dr. Cabdiraxmaan ii sheegay Cabdiraxmaan Xaashi ha jazaakallahu khayr ay Cabdiraxmaan Xaashi ku jiray ishuuga la isku qabsaday ugu weynaa wuxuu ahaa ishuuga fishing hadaa xasuusataan in badihii contract dad lagu siiyo China lagu siiyo in kale hadaa xasuusataan wasiir intii wasiir maashi joogtay dooda dhaxmartay ninkan wuxuu soo istay ninkan waa economist waa well known wuxuu arkay dadkan waxay ka hadlaan waa two different things wuxuu yiri maya waxaan ma soconayaan raali maxaa ku diideysa hadaba way gurtaan kaloonka way gurtaan haday million kugu siinaan maxaa ka maqan wal million ka markay kugu siiyaan wuxuu waa sharciyeysan yihiin oo hadhowda dib kasto ay geystaan bi adaada u geystaan kuma qabsan kar adiga hal million aad saxiix siisay soomaa coral reefs iyo dhan ay maraakiibtu waa weynaa inay keensadaan birahan waaweyn soo ritaan ay meesho dhan wada xaqaan saan u wada xaqaan si uu malaay kasto ku yaa shirkadeena waxay ku koryaalaan waxay ku dul yaalaan ii sheegay maraakiibti meeshii waxa lagu sameeynaayaa lagu kala dira inta uu ka gurto waa billions of dollars inta skiriya kaaga ma tagin environment kaaga ku sii ciyaaray oo hadhowdi malaayga ka guuray ugu xodhan meel ay ku noolaadaan bu malaa ina marka dadku waa inay fahmaan waxyaalahan marka qofkii lahaa meesha war million hore u haysanan maanta haystaa maxay iga maqan war million kas maxaad ka heshay aslan bo maxaad ka heshay yaa kula qaybsaday yaa waa reerka ka dhirga iisha siyaasiyiintan iyo nimankan wareersana jawaabka buuxsana shacabku waa waxa meesha ku baabaa oo ku dhimanaya marka xaqiiqada taas waa kuma sii dheeraanayo jazaakumullahu khayr